maxkamadda gobolka Banaadir ayaa furtay xeer ilaalinta cadeymo dheeraad ah oo la xiriira eedeymo musuqmaasuqa oo loo haysto 9 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo uu qayb ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa xeer ilaalinta ka dalbaday la imaanshiyaha dacwad dhammaystiran oo la xiriirta 9 eedeysane. Si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa E isurtaaga qareenada difaaca ee ku saabsan xaashada eeda 2, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eeda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa 2. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliye oo uu ku matalayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12 faqradiisa 2 xarafkiisa B. 4, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa 3 dhammaan isurtaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareenada difaacu. 5, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16/6/2020. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa xafiiska xeer ilaalintana waxaa la farayaa sida qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eeda. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado la xiriira maaraynta caabuqa COVID-19 iyo eedeymahan la xiriira musuqmaasuq ee ay u xiran yihiin qaar ka mid ah shaqaalaheedii. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.